بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دما تخيط من السلام عليكم دفع على البوسكنتين دل تشوك يدي بتشوك من السلام يا ادي يا ابوهم بلينا بدح وانا قرن قتن بلد السومال لن يا دما الشعمال رو السومال لن سيدا ايسكو قرب سيدا ايسكو قرب سيدين يو سيدا ورباهنتو وقفل عليسي سومال لن ويقي ودن بيي ما شاء الله تبارك سيفي عم بيقفل عليسي ما شاء الله تبارك قوش وقرب كينا عالم كوراني مانتا سومالا يلو كوهايا جناس تدا دونك وحكا دا يقع انداهي كوهايا وحالا اركايا اني سومالا اكو تعلم مي استراتيجيا رونتي ان سومالا خولي هي دولة دي مو اوراني او لما استران تهي او وحكا استاهاي ستو باسبور باقو يرو انو دل كولي هي ايا عالم كمانتا اوغادي ما شاء الله تباركا وحالا يقولي قول مرهو سومالا aadi aad baan runtii u dadaashay madaxweena qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi iyo tiimkiisuna aadi aad ayay u dadaaleen ma sha Allah tabaaraka waxaan leenahay hambalyo anaguna xaqeeqa waa wadeena waxa aanu baahin karno insha Allah taala waxaan leeyahay dhammaan shicib kara Soomaaliya meel kasta daafaca ku isku tihiin waana isku duumataan weena cadawga meel kasta soo jeesataan dalkiina waa in aad waxa aad qaban kartaan nin kastooba dhinacaaga wax ka qabo hadii Allah yiraa cadaw farbadan baan indhaha lagu haya oo runtii ka xun horumarkeena oo runtii ka xun sidee wax u socdaan ka xun oo runtii ka xun dhaqaalaha iyo waxyaabaha fiican ee noo kubcaya dad badan ba ka xun waxa jira kale cadaw gudaha jooga ayaa jira runtii oo iyagu aan damba kala hayn inay Soomaaliland horo socoto iyo in kalaba oo runtii iyagu ay meesha u joogaan oo inay wax kharibaan kuwana waa inaan dhahayn ku hayna wixii aynu fahm weynayna ee gudaha jooga waxa fiican in runtii meel lagu soo jeesto oo gacan bira lagu qabto xukuumadda waxaan leeyahay Muuse madax weyne cadowga gudaha ku jira kolba meelaha kasoo hadlaya iyagu gudaha jooga hadlaya oo runtii aad iyo aad uga xun horumarka aynu ku tallaabsanayno iyo horumarka shacabkeena aynu gaarsiinayno ama horumarka aan doonayno inaanu gaadhno iyo higsigeena dad badan baa ka xun dadkaasi ilaa imkan waan garan lahay waxay u jeedaan iyo waxay rabaan dadkaasi waa dad adeeg u bataan qaar ay qurbo joog yihiin oo pasaporo wadamada kale ah haystaan qaarna waa qaar ku xidhan koonfurta Soomaaliya siba Muqdisho oo halkaasi loogu gacan haadinayo marka wax lay madaxweyne dadkaas waxaan aad u jeclaan lahayn in aad soo duubtaan si u dhan yihiin oo aad cidna aanad uga gaban maanta maalintii laga gabanayay ama maalintii laga xushoonayay dadka maaha maanta waa maalintii loo shaqayn lahaa serious si aan u gaadhno higsigeen haddii ayna saa samayn hawlaheenu way naga kala daadanayaan marka madax weynaha u baahanayeen qof kasta oo amniga Soomaaliland ka hadla oo halis gelinaya madax weynaha waa in gacan bir ku soo qaata waana amar bixisa ciidamada amnigu waa inay shaqeeyaan oo ay soo qabtaan cidii ka hadasha telefishinada ama warbaahinta oo ka sii deynaysa hadallo deel qaaf ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nin maandho hadlay iyo Ibrahim Bushel ka hadlay oo suldaan sheeganayay oo laga suldaan Cabdiraxmaan oo god waxaan kaas سلطان كاسي سبحان الله وحكو هاد الله يو ووح آدي آد الله يا ووح كو أه قرنك جمرد سومان يا شعب كرر سومان لان إبا توي كو ودوني أمد إنو سكهور كانو يريرا هاد دالك الدقاء إنو سكهور كانو بدح ويني أما عيدما دا بوليسكو تدك نو عاسو كان مركين مغلان إني كهر ديان براه بلوشد وإن هاد الكوغ يوح حرادان لغو حكومو ووليبا كوان دعوني يي إن أمدو أو ديار قرودو inay wadanka ay ka qaxaan oo hirgeysa ay ka baxaan kaanno inay wax dhacayaan oo kale marka dadka caynkaas u kala madaxweyne ama ciidamada booliisku waa inay gacan bira ku qabtaan laana wax way amniga iyo shicibka ay khatar ku yihiin waxaan kaloon aad loo yaabay nin xildhibaan sheeganaya oo la yiraahdo xildhibaan xasan ogaad subxaanallah ninka xildhibaanki waxa uu ka soo horjeeda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqa ka socda haddii wax dhaqdhaqaaq ay ka jiraan tuulada si go'da weyn la yiraa oo shaqadooda qaran qabsanaya ayaa ka soo horjeedaaba oo ku taagan yahayba maxay u tageenba war duuda ilaahay wax ka maratay ciidanku miyaana ciidanka dalka lahaa dalka ayuu ilaalinayaa miyaana ahayn ciidanku miyaana ahayn ciidankii loogu talagalay inay tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo koono kasta inay baaraan oo eegaan waa maxay xildhibaan adigu waxaad ku ogtahay meesha aad ka baqaysa aad ka carraysa waa maxay haddii aan mashhad wax ku ogeyn sababta ugu qeyrisa waa maxay dee xildhibaan xildhibaan oo seeganaysa adiga laftigaaga in lagu baaro u baahan tahay xildhibaan
وحن كلنا حل دبا ان امض يا قرنك يا شعب قد كحشو تدوي وام حي سببته هو قال لي حل بانكم عيد ما قرنك تمرس ما بوليسكو حق بيقول لي ان تولا كسته يا غوبل كسته يا ميل كسته اي تغان او ميشي واخ كنت هنسين اي سو باران اي سو اي كانوا يقولوا اي ديغان اي دونا اي دي اي ديغان ما كسمين كرا اي كسمين كرا حق بيقول لي iyaga dalka maamula iyaga dalka looga dambeeya iyaga masuul ku ah ka ah iyaga wax laga weydiya huwan iyo argixiso wax laga weydiyo dalkan cidii loo tuhmo inay magaaladaasi ama tuulooyinka ama meel kamid ay qalaaso wax ka dhacayaan waa la geynayaa ciidanka waana soo baaraya wixii kale way soo qabanayaan maanta maalin cid laga baqayaa ma jirto maanta marka waxaan leeyahay xildhibaanka xildhibaan شغالة كو إكو حلو ماكو حلا شغالة كو إكو شغالة هنا تقشد ماها إنك قارك تمر سمالا إيه بوليس كو بحق بيقولي هين إنه تقان قوة دوين إنه تقان مجال كستة إنه تقان تولك كستة إيه مشي كجر مشي مشي يصير هذان دبات كشرت أمالك وحباك صوب حيا أمالك وحباس كور رسالة أمالك إذا ما رجع حساس كور رسالة سا ويتجيان وانا سوء إيجيان وانا سوء باريا وحي أي جرو وانا بسوق بنا يقولي بحلوة تازم كلنا نو مرك حلمان شغال كو كو شغال شغال هين ان دح قشيد وقرط ايش درت جديد مغا او بو حال استعاد بيو انت غدد تكون فدا هذا العين تو الشرف مرك تاخي قفور